halkani waa daa-uus media daawadeal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey waxyaabahan idiin soo gudbinayn waxaa ka mid a macwisleedii ugu badnaa oo kamid ah kuwii qeybta ka qaatay howlgalkii lagu xoreeye deegaano ka tirsan galmudug oo iyagu la sheega in ay ku biireen kooxda al-shabaab maxaad kala socotaa hogaamiyihii ugu sareeyay macwisleeda beesha saruur ee kasoo muuqday deegaan ay joogaan kooxda al-shabaab maxay ka dhigan tahay dib ula wareegida al-shabaab ay la wareegeen deegaanadii iyaga horay looga saaray fashilka dowlada iyo weliba is-eedeynta saraakiisha ciidanka xooga dalka ayaanu sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa dowlada soomaaliya ma haysaa qorshe kale oo ka duwan kan hadda ay ku wajahayso dagaalka ka dhankaa kooxda al-shabaab si guud xilligan waxyaabaha ka jira deegaanada galmudug iyo dhacdooyinka soo kordhay ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa soo dhowaada mar koraas waxaan ku bilaabayaa dib ayay al-shabaab ula wareegayaan deegaano badan oo iyagu bilo ka hor lagala wareegay weliba deegaanada qaar dhiig badan ayaa lagu daadiyay inta aanan al-shabaab laga saarin ka hor weerar rugaal celisa oo mararka qaar shabaab deegaanadaas ay kusoo qaadeenna xitaa waxaa ku dhintay askar badan oo ka tirsan ciidanka xooga dalka hub iyo weliba saanado dagaal ayaa markaas sidoo kale al-shabaab gacantooda galay sidaas oo idilna waxay dowladda soomaaliya intaas oo idil u sameynaysay hadafkeeda ugu weynna uu ahaa inay deegaanadaasi ka xurayso al-shabaab iyana ay kusii nagaadaan ciidanka xooga dalka laakiin horay haddii aada u maqashay deegaano ka tirsan gobolka galgaduud al-shabaab ayaa dib ugu laabtay oo ciidankii dowladda ayaa isaga baxay kadib halgan lagu xoreeya deegaanadaas sannado badan kadib markan waa gobolka mudug oo iyana al-shabaab ay dib ula wareegayaan deegaano badan oo iyaga qaarkood awood looga saaray inkastoo deegaanada miyigaah ee al-shabaab dib ay ugu soo laabteen ayo kuwa weli aysan guda ugelin balse ciidanka dowladda iyo kuwa markaasi deegaanku aysaga baxeen ay aada u badan yihiin haddana deegaanadii ugu dambeeyey ee la xaqiijiyay in ciidanka huwantu ay markaasi faaruujiyeen waa deegaanada dhaca bariga gobolkaasi mudug camaaro caad iyo bacaad weyn ayaa ka mid ah deegaanada sida weyn loo hadal hayo oo kuwaas oo iyagoo deegaankii ugu dambeeyey maalintii shalay ciidamada huwantu ay isaga huleeleen waana maalintii ugu horreysay ee bisha ramadaan sidaas ay tahayna xalay deegaanadaas oo idil waxaa ka babanaya calanka madow ee astaanta waa kooxda al-shabaab dagaalamayaashooda ayaana gudaha u galay muuqaalo qaar oo ay soo duubeenna waxaa markaasi ka muuqanaya iyagoo markaasi gaaf wareegaya deegaanadan oo ay dib u hantiyeen muddo bilooyin ah kadib weliba qaarkooda sanad ayaa markaasi kasoo wareegatay markii al-shabaab laga eriyey deegaanadaas dagaalamayaal badan oo al-shabaab ayaa lagu dilay iyaguna ciidan badan oo ka tirsan dowladdu ayay markaasi dileen sidaaso ay tahayna al-shabaab mar kale si nabadgeliya oo fudud oo basiid ah ayay dib ugu soo laabteen deegaanadaas oo iyaga hadda ayay gacanta markaasi ku hayaan

mushaharkoodii oo aan si rasmi ah loo siinin xuquuqdii kale ay lahaayeen ee gunnada ay qaybta ka tahay ayay sidoo kale waayeen agabkii ay u baahnaayeen iyo raashinkii ayay sidoo kale markaasi waayeen muddo bilooyina adkaysi ayay ku joogeen deegaanadaas oo duur u badan laakiin mar dambe ayay qaateen go'aanka in deegaanadaasi aysaga baxaan dowladdu markii ay ciidamada dawladda markaasi baneynayeen deegaanada qaar ma aysan qaadin tallaabo ay markaasi kusii xakameyn karto joogista ciidanka kale ee deegaanadaasi ku haray laakiin dhagah ayay ka furaysatay dalabaadka iyo weliba cabashada ciidankii horey u baneeyay deegaanadaas taasina waxay keentay in ciidankii dambe iyana ay qaadaan wadadii ay qaadeen ciidamadii iyaga ka horeeyey badi ciidamadaas mushaar ayay ka cabanayaan iyo weliba inaysan helin daryeelkii ay xaqa ulahaayeen sidoo kale qaarkood waxayba leeyihiin in loo diiday in ay horey usii socdaan ooay gaaraan deegaanada kale ee al-shabaab ay joogaan taas oo muujinsa in dowladu ay fariid kadhigtay howlgalkii dardarta kusoconayey ee deegaano badan markaasi looga saaray kooxda al-shabaab waxaa sidoo kale jira qaar badan oo kamid a macawisledii kusugnaa deeganadaas inay door badeen ina markaasi dib ugu laabtaan ama ay ku biiraanba kooxda al-shabaab deegaan ay maamulaan kooxda al-shabaab ayaa laga soo taminaya dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay inay gaarayeen macawisley dhalashahaan badankooda kasoo jeeda beesha saruuro ee ka tirsan habargedir o ay wararku sheegayeen in macwisleeda beesha saruur badankooda shalay ilaa iyo xaleyba ay gaarayeen deegaan jlagu magacaabo jowle oo ka tirsan gobolkaasi mudug halkaasna ay maamulayaan kooxda al-shabaab waxaase arrintu ay sii xumaatay oo la yaabka uu sii kordhay markii la helay xogta tilmaamaysa in dadka gaaray deegaanka al-shabaab ay joogaan inuu ku jiro hogaamiyihii ugu mayilka adkaa ee ugu sareeyay kooxaha macwisleeda ee beesha saruur kaas oo markaas isagu la xaqiijiyay inuu joogo deegaankaasi hogaamiyahan oo lagu magacaabo abuukar macalin ibraahim loona ya yaqaane qalin leh ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii dhiiranaa ee iyagu qoriga u qaatay in deegaanadood ay xureystaan weliba dagaal adag oona furnimo ah la galay kooxda al-shabaab

ee mushaarig ahaa oo iyagu dayacan markii uu arkay ayuu qaatay go-aankan ah inuu markaasi gaaro deegaanka ay joogaan al-shabaab laakiin dad badan waxay leeyihiin haddii ay dhab tahay qalinle iyo kooxaha kale ee macwisleyd inay markaasi gaareen deegaanka ay markaasi al-shabaab joogaan maxay ku qasbaya xilligan in deegaankaas ay tagaan maxayse u dooran waayeen deegaan kale oo iyaga dhalshaanay kasoo jeedaan oo xur ah وحال اللي هي كحمين دولة اللجوء حمين يو يين مركز دة كسمار الدرينسين يو فشل إنه وجه يهول قال كي كذا على الشباب أيه كوكا سبتي عيدا مدن معوسلي ده إن التجان ديجان كتير سن على الشباب حقو أن لحقيقين أيه سدوا كل شيء جي إن قليل اللي يحمنها كل الله سعد بقى تجد ديجان كالشباب أيه كوكا حدس سيس كل يبي إن مركز سيدي بتنكو دا دور وكقاتي سرجال كتير سن دولة دا سمالي وارنتاسي فوزدي سكست بس إذا موقعنا يفشل الحوجن أي هول هالجلكة سراكي شعيدا كدولة واس أدينا يان سرجال بس رجال وكسر ريو أيو كأدينا يان السج ومسؤول كيا فشل كدا عيا لكن سيقود فشل هذا وقوم مركز لدهان يقول من سنة إيمان دونا ما دام الدولة دايسن ديارسن قرش رسمي أو استراتيجي ريد رسمي هن وحال اللي جاي حسن شيخ محمود وشخصي كليه أيك جو هاي إنه دلك أو دلك على تركو حد على الشباب تاس ومستقبل كبال ذهب مركز التاريخ ليس هو قرن مكرت حد دي مدرية تاسي لكن حبنا كوه الشقيين يا إسرائيلش وزير ده يقول بحبنا كلا إسرائيل صحيح بده وكده تي أي أكو كل جن مركز اللوجها دي ده إن هرمر لجسه مية هول جلك إس بدلت لورجر إسرائيل عيدا أو, أو سمية مدحون حسن شق محمود أي رلي qayb ayay ka tahay fashilada waaweyn ee wajahay howlgalkii al-shabaab looga xuraynaya dalka oo idil waxaa fashilladaas ugu horeeyay kii xilka looga xayuubiyey odawaa yuusuf raage beddelkiisana la keenay sargaal aan khibrad badan u lahayn si wadista hoosha odawaa laga eryaday sidoo kale saraakiil hoosaadi ayaa jira oyana markaasi xilalka laga xayuubiyay qaarkoodna waxaa xitaaba loo gacangeliyey kooxda al-shabaab si guud dagaalkii ayaa loo weeciyay dhanka siyaasada sida muuqanayana dowladda soomaaliya hadda fashil ayay dhex taagan tahay xilligan oo la aaminsanaa in dowladdu ay gaari kartay guulihii ugu waaweynaa isla markaana shabaab lagu sii baacsan lahaa deegaanada jubbaland iyo koonfur galbeed markan dib ayeyba kooxda ugu soo laabaneysaa deegaanadii bilooyin iyo sanooyin ka hor laga saaray iyaga ee ka tirsanaa gobolada dhexe ee soomaaliya